kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idin kaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadah ayaa soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya qodobada aan caawa qaadan dhigi doonana waxa ay kala yihiin: degmada Marko oo ay la wareegeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab maanta. Barnaamijka waxaa kale oo aynu ku soo qaadanaynaa isla gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Baraawe oo iyana maamulka degmada cidda madaxda ka noqonaysa uu isqabqabsi kasoo ifbaxay. Culimmada Soomaaliyeedna maanta waxa ay soo qabanqaabiyeen mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo qarax dhowaan lala beegsaday masjidka Nabiga ee ku yaala magaalada Madiina Almunawara. Aynu ku bilowne dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay la wareegeen magaalada Marko, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay halkaasi isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaasi. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in ay caawa ku hoyanayaan qaybo ka tirsan magaalada Marko dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab xooga ka tirsan oo soo gaaray deegaankaasi maanta. Khadka taleefanka magaalada Marka iminka waxaa si toosa ugu jira gudoomiyaha degmada Marka, Xasan Cumar Macalin. Ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka, sidee ayay Marka wax uga dhaceen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamahayaa Universal. Waa gudoomiyaha degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta waxay wax u dhaceen markay ahayd abaarihii kowdii iyo barkii duhurnimo ilaa labadii, waxaa magaalada ka baxay ciidamada xoogga dalka ee militarigii, iyadoo aan cidna kusoo wargelinin. Waxaan ka warhelnay ayagoo rafta gaadiidkoodii oo bixi raba, waxaa noo soo sheegay shacabkii magaalada. Marka way iskaga fuleeleen markay labadii duhurnimo ay ahayd magaalada ka baxeen, kadibna waxaa soo galay muddo laba saac kadib wax yar oo ciidamada Al-Shabaab kamid ah, hal gaari iyo ciidan yar oo ciidan lagu soo galay ah. Marka xarumiga ayaga ay ka baxeen ayn meeshii ay qabsadeen. Haddana waxaa idii xaqiijinahayaa gabaldhacii haddana inay dib ugu laabteen oo ay caawa cidna ku sugneen Al-Shabaab ah. Intaas ay idii xaqiijinayaa. Adiga xaggeed ku sugan tahay oo aad hadda nagala hadlaysaa? Waxaan ku sugunahay magaalada Marka, waa xarunteydii aan abarba deganahay, magaalada qeyb kamid a oo kaabada ku hayso, aan ka agfogeyn amisom barteydii ayaa deganahay. Abalna xarun iyo ahayd oo deegaanka aan deganaa. Wax dhibaan kama jiro, aniga iyo wasiiru ka tirsan koonfur galbeed isla joogna oo bil ila jooga, halkeenaan sugna. Ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika, amisom ciidamo kamid a ayaa ku sugan deegaanka, oo mas-uuliyiintiina qaar aad la joogtaan ama aad ag degan tihiin. Ciidamada iyagu maxaa kaalin ah ayay ku leeyihiin ilaalinta deegaanka? Kaalin weyn ay ku leeyihiin, inkastoo mar kastaba meel kasta howlgal laga qabanayo ay haboon tahay inay hor socdaan ciidamada dowladda, milistiriga ama nabadsugudda marka, laakiin kaalintooda way kasoo baxayeen. Kaalin weyn ay ku leeyihiin xagga amniga sugudda. Marka waxaa xusid mudan magaalada abal waxaa joogay militari, ma uusan joogin boliis iyo nabad sugud. Marka militarigana markii koowaad maaha inay baxaan, waa markii saddexaad. Aad bayna noo dhibaysaa arrintaas, inay iska baxaan, iska yimaadaan, iska baxaan oo aan cid lada xiriira ama cid xakunta aan lahayn, taasoo dhib waay oo dowladdu ceeb ku ah. Marka arrintaasuna shacabkuna dhib buu ku qabaa. Annagana maa ka maamul ahaan waxaa soo jeedinana arrintaasu inayna dib dambe nagu soo noqonin. Marka haddana waxa waaye cid ay ku wargeliyeen ma jirtaa. Ma la xiriirteen taliska ciidanka xoogga? Haddii aad la xiriirteenna maxaad kala kulanteen? Waa la xiriirnay, laakiin ma suurtagelin in telefoonada aan macnaha nalaga qabto, ma suurtagelin. Markay bixi dhaweyn intaan aysan bixin baan la xiriirnay oo gaadiidka agabka saarteen nasiib darra, laakiin ma helin cid naga qabato. Magaalooyin badan oo gobolka Shabeellaha dhexe ku yaala, ciidamada dowladda ku sugan, maamulka dowladda ka jira, ma dhacdo in ay kusoo laalaabato dhacdadan ciidanka baxay iyo Shabaab soo galay? Maxaa Marka gooni uga dhigay?
نيو ما عدين كان راح انت عصو سواء شيء ذي وحيكون هبون تهي ماذا هذا عيدي ماذا حيوك دلك تلسين لو يديو أنا وبر مرين وقصون لغنو قصي وحي أحد أي صوف كده كتاني مانا غان انت قوري بحاين وحور قلنا مصيان مركي وحارت وحوما هاي دي بحاين دي أرون لهايين أرنتا ساجتا وحبان كلا طالي لهين وحور قلنا مصيان مركي ما غان وحيكو قارية لتاسو حلوي جيني هذا طور ما جرت مشاركين قوروا ويقاتين هذا الأقنا هاي بيجا رمضان قدي هيدا مركي وحي أسباب هاد أي كده أنا ومقارن كرمو وأشون أدو حيوها بونال هذا ملحوظين اللي ويدي قدوميه دقمدا تهي نعضد عن واي صولة لابتي محاط اللابا أو كله قدبونين القاد وحانا القدبون ومانتين هرو الشاقني إن أخن تاسوم تبتا من أي ودعين مجال ذن الله هلو عيدا بوليسي إنه السجود أمني السوقة ومجال ذن أحقلا أخن تاسوم واع عصاني سي قارها نوحان كاع عصاني دولين دي صوت وست الكوفر قلبان وحال كان ما نديبو هاي فتو ولا إذا إذا إسكلاب هاي واع الشاقني كما مر الدولة بدحين وحال الدولة بدحين وحال إن أخن تانو إذن الحيوق دلك مركز تسكن بحايا نعيد حكومة الله هنا يون واحد مركا وحان أرم تاسو شعب كنو الشيقنا هنا يعني دمتا من دعدون نوبا لغادي الدولة دنين بوليس إن نبسو سيدي تغن وصو غير دونان قدوميها دقمدا مركو حرونتا قبل كشبه الله وسي خط كتلافن كاس لمقالة دا مركو أيو ينوغو ورمي حسين بري محمد وحسن عمر معلن خدك تليفونك مقالة ماركو أيو نقوى رمي هذا هو ما سنتحي وهذا داو ديال إسلا إنتا عينون إنتا عينان كبحن قضب كان إنو أغهد لإنو قبل كشبه لها هوسي وحا إمنك استوديها يونيفرسال مقالة مقدشو كسوغن قدوميها دقمدا براوي حسين بري محمد وحسين جيح لو يقانو وحا دوان dikreeto ama wareegto kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose lagu sheegay in xilka looga qaaday isla markaana war maanta uu siiyay warbaahinta waxa uu ku sheegay ama uu ku diiday in aysan xaq ahayn in uu gudoomiyaha gobolka uu xilka kaga qaado iminka studiyaha ayuu inuu wala sugan yahay inaga oo dibna ugu soo laaban doono mowduuca marko khadka telefoonkana uu noo soo gali doono ama ay noo soo gali doonaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya waaga aynu ka hormarno wasiirka oo iminka khadka telefoonkaasi toos ugu jira wasiirka warfaafinta koonfur galbeed ee Soomaaliya Xasan oo ugaas loo yaqaan ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka maxaad kala socotaan xaaladda magaalada marka Bismillaahir Rahmaanir Rahiim alxamdulillaah الصلاة والسلام على رسول الله علي في منوانا كسان دو عندي مقالة مركو حمتا قبل كالشابة لله سي وحاكا دعيما انتا دو عن عيدما دي قران كالصوماليات اي كم دا اي عيدما دا قران كايا كوا عميسوم كجرا اي اي دقنايين كسو قورين سيدا نقو مقالة اهنا وحالا شاكي داد كلمانتو دو اما ميلب كودو اي اي رقي argagixisada gumaadka umada Soomaaliyeed inay magaalada waqti kooban ay darafii ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka guureen ay lagu arko shacabka soo sheegay maxaa talaabo ah oo maamulkiinu uu qaaday ilaahay iminka aniga waa maasan tahay dad gobolka Shabeelada Hoose sida aan anagu ognahay waa gobol gaalo badan ay ku jiraan oo aan ognahay dhibaatada gobolkaas ka jirto marka kamaamulahan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gobolkaas waxa uu joogo gudoomiye gobol iyo gudoomiyeyaal degmo intaba asay yeeshay waxaan ognahay gobolkaas in uu yahay gobol sidaan horeba kuugu carabaabay dadyo kala duwan iyo aragti kala duwan oo shabaabkuna uu dhinac ka yahay ay mar waliba ammaanka deegaanada khalkhalfad garan gariyaan marka koonfur galbeed aan aad waan uga warqabna waxaana rajaynaynaa in wax waliba ay soo cadaan doonaan cidda lugta kule mar waliba khalaasaha iyo dhibaatooyinka gobolka ka jira gacmo badan inay ku jiraan gobolka ayaad sheegtay maxaad ula jeedaa yaan shabaab ahayn oo aan dowladdana ahayn oo gobolkaasi jooga aliyow gobolkaas sidaad ogtahayba ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas khaasatan gobolka Shabeelada Hoose waxaad u malaysaa inay ka duwan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee gobollada dalka joogo waxaad arkaysaa in magaalada Marko mar iyo laba iyo saddex ay isaga baxayaan ayagoo halka ay ka amar qaataan oo anagu sidaan ognahay ay tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ama wasaaradda gaashaandhigga ay tahay
لكن ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo la rabay inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed difaacaana kagana hormaraan ciidamada aan Soomaa ee wadanka jooga goobaha jiida dagaalka inay maalin waliba baneeyaan marka ay sida u baneeyaan imkan afka duugta ee shabaabka ay soo galaan waxay tilmaamaysaa marka sidaan anagu dareensanahay in iska warqab uu jiro la rabo in khalkhalka iyo amniga gobolkaas khaasatan magaalada Markoo iyo magaalooyinka kulaba lagu galiyo hadda maamulka Koonfur Galbeed qayb ma ku yeelanaya maadaama la idinku eedeynayo in labada gobol ee Bay iyo Bakool uun ay ka muuqato nidaamka dowladnimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si uun ay u muuqato in uu si isaga riixay shabeellada hoose Ali aad baad u mahadsan tahay taa waxa rabay in nabada Soomaaliyeed ka shaakiyo gobolada Bay iyo Bakool iyo shabeellada hoose intaba waxa ku sugan ciidama AMISOM oo wadankan Soomaaliya waxay u soo galeen ay haydana umada Soomaaliyeed caawiyaan hase yeeshee gobolada Bay iyo Bakoolba waxaa jooga ciidama qaran ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa jooga oo jiidaha hore ee dagaalka ku jira shabaab kula dagaalamo meelaha ay ku jiraan marka waxaad u malaysaa haday shan kala duwanaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca iyo jiidaha joogay kuwa Bay iyo Bakool iyo gobolada jooga hadday la dagaalamayaan shabaab kuwa gobolka shabeellada hoosena deegaanadii ay haysteen kolba baneynayaan iska badaa deegaanadii ay baneynayaan goobihii ayagu ay deganaayeen inta shabaab uu soo weeraro ka qaadanayo qalabkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo adigu lagula dagaalami lahaa marka waxaan aaminsanahay in ciidamadu ciidan karaan Soomaaliyeed ay yihiin kulligoodba kuwa Bay jooga iyo kuwa shabeellada hoose hase yeeshee aragtida kuwa shabeellada hoose jooga ay ka duwan tahay kuwa difaaca uga jira jiidaha hore ee gobollada kale ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika laftoodu dalal ay ka socdaan dalalka Ethiopia ciidamada Ethiopia oo kale waxa ay joogaan Bay iyo Bakool qaybo badan oo ka mid ah ka duwanaanshaha ciidamada kale oo dalal kale ka socda oo shabeellada hoose ku sugan saameyn ma ku leedahay arrinkan ani waa baahsan tahay ciidamada dabcan ee gobollada Bay iyo Bakool jooga intooda badan waa ciidamada dowladda Ethiopia ee AMISOM kuwa shabeellada hoosena waa ciidamo ka kala socda laba dowladood oo inta aragnahay Uganda iyo Burundi hase yeeshee intaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay la leeyihiin xiriir dhow si amaanka loo wada sugilaa hase yeeshee waxa ka duwan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee gobollada Bay iyo Bakool ku sugan oo aan dareemayno saameynta ay shabaab ku hayaan deegaanadan iyo sida ay ula dagaalamayaan iskabataa inay ka baxaan aagagay haystaan aagag cusub ka sii qabsanaya marka tusaale usii qaato labada shab aan idhaahde deegaanada magaalada Baydhabo ku xeeran goofgaduud buurey meel la yiraahdo iyagaa ku sugan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ciidama AMISOM baa berigii hore joogi jiray iyaga amaankooda la wareegay sidoo kale goofgaduud shabeello oo inta qiyaastii 20 kilomitir u jirto toddobaadeedii la soo dhaafay waxaa soo baneeyay ciidamada AMISOM ee nawaaxigan joogo soo baneyntoodu ma ahayn mid ay iska soo baneeyeen markii ay ogaadeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed kuwa Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo nawaaxigooda joogo inay hanan karaan meelaha iyagu ay soo baneynayaan waxay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed intaba iyaga amaankooda sugnaya marka waxaan aaminsanahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee gobolada Bay iyo Bakool iyo gobolada joogo difaaca ku jira inay heegan u taageen Ariyaabin kuwa shabeellada hoosena marna ay deegaan baneynayaan marna xarooyinkooda inta loogu dhaco hubkii la rabay dalka in lagu difaacay shabaab ku wareejinaya waa maadsan tahay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed khadka taleefanka magaalada Baydhabo ee xarunta Bay ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Gudoomiyaha degmada Baraawe gobolka shabeellaha hoose ayaa shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay waxa uu kaga hor yimid wareegto uu soo saaray gudoomiyaha gobolkaasi oo xilka looga qaadayay isaga oo u sababeeyay in gudoomiyaha gobolku uusan xaq u lahayn xilka qaadista iyo magacaabista gudoomiye degmo istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu gudoomiyuhu iminka ku sugan yahay kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka hadiiba warqadaadii wareegtada xilka lagaga qaadayay ay soo baxday maxaan kugu yeeri karnaa iminka bismillaahi raxmaani raxiim marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan ummadda reer Baraawe dal iyo dibadba
waxaan leeyahay habeen wanaagsan, ciid mubaarak, bacdi salaan. Waxaan u mahadcelinayaa xarunta iyo idaacadda raadiyaha TV-ga Universal. Waa salaamayaa bacdi salaan. Waa mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Runtii aniga waxaan ahay gudoomiyaha degmada Baraawe, sida sharciga ah lagu soo magacaabay dekreto ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaheena sharafta leh mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dekretada madaxweynaha ugu soo magacaabay aniga waxaan shaqaynayaa xilka hayaa muddo ku dhawaad 2 sano. Hadda aan kula hadlayo Muqdisho, waxaan u imid howlo shaqo. Aan u joogaa jaaliyadda reer Baraawe, qalab caafimaad ay soo dhiibeen isbitaalka maadaama oo burburka muuqday, ka damqadeen maadaama qalab la-aan uu ka jiray isbitaalka. Jaaliyadda reer Baraawe ee dalka Mareykanka qalab ay soo dhiibtay ayaa ku qornay degada kasoo bixiyay ee Muqdisho. Arrinka la isku haysto, haddii aan u galno khilaafka adiga iyo gudoonka maamulka gobolka idin dhexeeyo, muxuu ku salaysan yahay arrintaas? Haddaan kaaga jawaabo, waxuu ku salaysan yahay runtii aniga ma sheegi karo howlo shaqo anigoo Muqdisho umida. Waxaan maqlay xog oo aan ka maqlay banaamanka oo aan war aan u haynin oo sal iraad inuu leeyahay waxba aan kala soconin, in la ii sheegay in xilka la iga qaaday anigoo Muqdisho joogo. Haddii arrintii oo aan dabagal ku sameeyeyna la ii sheegay inuu gudoomiyaha gobolka shaqsi oo isaga yacni watay Baraawe kasoo jeeda, oona sheegay inuu gudoomiye u magacaabay isaga yacni iskiisa oona Baraawe geeyey maanta, sida la ii sheegay anigana anigu waajibaadkayga shaqo ku jiro Muqdisho aan joogo. Marka arrintaas aan maqlay arrintaas gudoomiyaasha gobolladu waxay sameeyaan soo jeedin markay isbeddel ku sameynayaan maamulada degmooyinka. Ma xaqiijisay in waddadii loogu talagalay la soo maray oo wareegtada soo baxday uu madaxweynuhu ku saxiixan yahay? Waa mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Qofka wuxuu xaq u leeyahay, qofka mas-uul xil waa laiska qaadaa, madaxweyne laga qaadaa, wasiira laga qaadaa, qof walba la bedelaa, gudoomiye kaliya ma ahan. Bedelkana qofku waa qof walba ku qanacaa, maxaa yeelay mar walba qof waxaa xil loo dhiibaa. Taasi waa wax oo sharciga dowladnimada la yaqaano waay. Laakiin waxaan xaq u leeyahay in la igu soo wargeliyo, in macnaha la ibedele. Wax xogna ma hayo, qof xog ii sheegna ma jiro. Bedelaa dhacaya inaa xil wareejin sameysaa loo baahan yahay. Marka waxaasoo dhan warka ma hayo. Waxaa maanta aan maqlay in la ibedele, ciddii ibedeshana hadda dabagal aan sameeyay inuu gudoomiyaha gobolka qof isaga watay oo Baraawe geystay, anigana aan waxba ka ogeyn. Taasi marka waxay sababi kartaa in dhibaato ama dagaal sokeeye Baraawe laga abuuro. Maxaa ula jeedaa dagaal sokeeye? Ma dagaalamaysaa? Maya dagaal, macnaha aniga ma dagaalamayo, balse laakiin haddaa sharciga dowladda anagu waa naqaanaa. Xil adiga adoo hayo runtii oo shaqada kusoo maqan, haddii qof kale meesha la geeyay adigana war aa ka heyne, hadda adiga tagto marka laba gudoomi meesha yani ma wada joogi karto. Maxaa meesha waxay naqaysaa maa dhibaato in laga abuurayo. Ana marka aniga waxaan ugu digayaa in arrintaas gudoomiyaha gobolka oo fargelinta oo Baraawe ku hayo inuu kala baxo magaalada Baraawe. Dadka dhaqanka ku nool odayaasheeda bulshadeeda iyo waxgaradkeeda ayaga muxuu aayaheeda ka tashahayo Baraawe, dadka deegaanka u dhashtay ayaga aayaheeda iska leh, in waxaan ugu baaqaya ina fargelinta oo kala baxa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo Baraawe ku haya. Gudoomiyaasha degmooyinka lama soo doorto ilaa iyo iminka, gudoomiyahana isagaa gobolka gudoomiye ka wada ah. Arrinta faraha kala baxo maxaad ula jeedaa? Waxaan ugu la jeedaa waxa aniga xaq aan u leeyahay gudoomiyaha gobolka isagoo og inaan aniga xoolo shaqo Muqdisho u joogo. Aan xaq u leeyahay qofka dila bedelaya macnaha in loo sheego la yiraahdo isbedelaa dhacayo, adigana isdiyaari. Qofka cusub aan diyaarinay degretadana waatana inuu yani tusi xaq u leeyahay la wargeliyo, kadibna aan xil wareejinta aan sameyno. Laakiin in qof la iska geeyo qofka sidoo ku shaqeeya anigana xilka waa hayaa, in laga bedelna warka ma hayo. Madaxtooyada koonfur galbeed ee Soomaaliya oo sida aad aaminsan tahay xilka qaadis iyo xil u magacaabis ba leh degmooyinka, ma la xiriirtay? Maxaa si kala kulantay? Aniga inta badan waa xiriiro waa sameeyey, inkastoo inta badan aan helin, balse laakiin waxaa qof walba oo aan la hadlay inta qaarkood ay ii sheegeen inays arrintan waxba kala soconin. Dad qaarna waxay igu tilmaameen maalmaha maalmo ka mid ah anigoo muxuu ahay oday dhaqameedka deegaanka Baraawe oo safar dibadda ah ka yimiday, anigoo salaan ugu tagay sida xogta laigu sheegay, markay xogta la ii sheegay anagoo salaan ugu tagay in la igu wargeliyay suldaanka guud ee deegaanka Baraawe, suldaan
فقي سيد فقي ان تقتانك او تقي ان قيب كتها ان حلق قايستان اللي اسمي او ما سنتهي حسين بري محمد او حسين جيح لو يقانو قدوميها دقمدا براوي sida uu isagu aaminsan yahay wali inuu yahay balse maamulka gobolku ay xilka ka qaadeen studio universal ee magaalada muqdisho ayuu nagu la sugnaa waxa maasan tahay waqtigaaga isu soo bax weyn oo maanta magaalada muqdisho ka dhacay oo ay boqolaal qof isugu soo baxeen ayaa waxaa dadka reer muqdisho ay ku cambaareeyeen qarax dhowaan lala beegsaday masjidka nabiga ee ku yaala magaalada madiina almunawara waxaa isu soo baxa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda culimmada soomaaliyeed shuyuukh ama culimmo ka tirsan culimmadii halkaasi hadalka ka soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa sheekh yuusuf cali caynte runtii ma kelimaad laguma cabiri karo waxaa maaragtay meeshaa ka dhacay iyo foolxumada ay maaragtay ay ximbaarsanaayeen nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay yidhi dhawaqiidna kor uma qaadi karaysa nabiga agtiisa dhawaqa kor looma qaadi karo haddii dhawaqa kor loo qaado oo arrintaasu ay dhacdana waxay tusinaysaa camalku inuu buray sida aayadda qur-aanka ku cad in qof uu la soo haweysto qarax la soo haweysto as meeshii uu ku aasnaa asagayaa ma arkaysaa saxaabadii waaweynaa ee abubakar sidiiq iyo cumar binu khadaab runta waxa aad iyo aad looga xuraamay xumaado weyn wax xara ma jiro haddaan la dhaafayn kuwii qur-aanka meesha ku akrinayay kuwii laylatulqadar sugaayee meesha ku dukanaayee ee taraawiixda dukanaayay kuwii saa'imiinta ahay kuwii ilaahay subxaanahu watacaala dartii u cibaadaysanayay kuwa habeenya maalin u taagnay inay ilaahay subxaanahu watacaala u ahaadaan sujadan rukacan haddaan la dhaafin haddaan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam buqcadii qur-aanka lagula soo deji jiray ee maaragtay asigana ku aasnay haddaan dhibaato maaragtay halkaas aan laga weecanayn oon laga sheexanayn wax hara ma jiraan wax muslimiinta u harana ma jiraan waa inay hal safar ka soo wada jeestaan waxa caynkaa ku kacaya naftooda iyo maalkooda waa inay kala hortagaan meel ay joogaanba labada xaram maahan dowladda gacanta ku haysa keliyata maahane muslimiinta o dhan bay quseeyaan dhibaato in loo geysto oo maaragtay sharaftooda ee karaamada muqadas loo geysto wax diintayna islaamka wax la cimbaari kara maaha wax la qaadi kara maaha nabi muxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay yidhi in allaha wamalaa'ikata yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima nabigii ilaahay ku salliyey oo malaa'igtu ku salliday oo mu'miniinta la amray inay ku salliyaan ninka agtiisa raba inuu isku qarxiyo wuxuu ka shaqaynayaa dadka waxaa ximbaarsan sumay ximbaarsan yihiin diin ma ximbaarsana waa inaan kulligayna aan sidaa ogaanaa waxaan ugu baaqaynaa dadka gaar ahaan soomaalida inay diintooda bartaan ku dhegaan gacanta miigta ku qabsadaan waxaasoo kalen inay ka hortagaan dadka caynkaasa masiirkood jahannamo weyn wahagaag daawadayaal si arrimahani aynu wax badan uga ogaano waxaa khadka taleefonka magaalada muqdisho iminka ku jira gudoomiyaha hay-adda culimmada soomaaliyeed sheekh bashiir axmed salaad ku soo dhawo barnaamijka muddo ayaa ka soo wareegatay markii uu qaraxan dhacay maxaa iminka ku soo beegay mudaharaadka bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waa dhowaa waana mahadsan tihiin runtii mar hore adigu raas uma fogeyn laakiin dhamaadkii bisha ramadaan ayuu ahaa iid iyo waxbaa soo galgalay intii la isdiyaarinhayay oo barnaamijka la habeenhayay waqtiga qaadatay marka taas ayaa daaha keentay wax kale maysan keenin sheekh bashiir waxaa magaalada muqdisho oo ay caasimad u ah soomaaliya ka dhaca qaraxyo waaweyn oo tobaneeyo qof ay mararka qaar ku naf waayaan qaraxan oo ilaahiyo iminka inta la xaqiijiyay 4-5 qof ay ku dhinteen maxaa keenay in looga mudaharaado kaa muqdisho ka dhacayana aan laga hadal horta dee wax laga mudaharaadahayay dad keliya oo dhintay ma aha ee waxa weeye aan dhacdada meesha ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday iyo duruufta ay dhacday ayaa macno gaara samaynayay middaasoo ah yani xaramkii nabiga sala allahu alayh wasalam madiina waa meel xarama
oo sida maka oo kale ayay xaram tahay nabigu sallallahu calayhi wasallam laga cadeeyey bal wuxuu sheegay inaan shimbiraheeda aan lacay maaragtay aan la dedin karin in aan ugaarteeda aanan ugaaran karin buu sheegay nabigu sallallahu calayhi wasallam in geedaheeda aan la goyn karin ilaa in la isticmaalo loo baahdo maahane marka meel noocaas oo maaragtay shimbiraheeda iyo ugaarteeda iyo geedaheeda ammaan yihiin qofka qaax la soo doonhaya oo weliba nabigu sallallahu calayhi wasallam oo xurmadiisa isagoo nool isagoo dhintada isku mid tahay in xataa codka la kor qaado codka la kor loo qaado aan la ogolayn haddii xataa masaajidka la joogo ama nabigu sallallahu calayhi wasallam qofkiisa loo dhow yahay in codka kor loo qaado mamnuuc weeye marka meesha noocaasa qofka an qarax ku sameeyey wax hore loo arkay ma aha maaragtay runtii waa shay cusub buu noqday marka in shaygaas cusub maaragtay aada loo cambaareeyo lama cadeeyo meesha waxaanu ka socdaan iyo dadka dhiigga muslimiinta barnaysta meesha u socdaan waa meeshaas weeye halkaasay gaarahayaan maanta madiina qarxiyeen berina maka iyo xaramka iyo dadkoo dawaafaya iyo dadkoo maaragtay xajulaswad maaragtay meesha istaagan iyo in lalaayaa imaanaysa marka horta midda in la cadeeyo dadkaan la fahamsiiyey dhibka annaga lahayaa dhibka annagana hayaa kaasuu farax ka yahay qeyb ka yahay miyaan taaloo arki karin in culimmadeennu ay si caalami ah uun u hadlayaan balse aysan hoos usoo daadejinaynin oo waxyaabaha gudaha dalka ka dhacaya aysan awood badan siinaynin ma aha wax kastoo dalka de ka dhacan waan ka hadalnaa oo hadalkeenu waa macruuf oo maaragtay munaasabo kasta yani culimmada waa taagan yihiin duliistana waa bixiyaan dacdooyinka way ka hadlaan dhacdo kastoo dhacdo waan ka hadalnaa laakiin mudaharaadkana hadda dhacdooyinkii caalamka iyo dhacdooyinka annagana haysta labadaba waa kusoo koobnay oo hadallada aan jeedinaynay iyo khudbooyinka aan jeedinaynay waxay isku xirahayeen dhacdada ka dhacday madiina munawara ee dhacdada ka dhacaysa dalkeena iyo dalalka kale oo dad maaragtay inkasta door magac ay leeyihiin laakiin isku mabda ah oo isku fakar ah oo mushkiladda haysata ay tahay dhiigga muslimka la banaysto waa isku xirnay labada mashkulo ee ma aanan kala saarin mudaharaadkan waxaa gudihiisa lagu diraayay fariimo lagu doonayo in looga wacyigeliyo dadka habdhaqanka dhaqdhaqaaqa al-shabaab taa lafteedu miyaysan ku dhex jirin oo culimmadu inaysan u sinnayn waxyaabaha socda loo arki karin su-aasha ma aan fahmin macnaha annagu maxaan ku raa hadalkeenu arrinkaas caalami ahna waa ahaa arrinkan de annagana haysta meelo badan haystana waa maaragtay waa ka hadalnay oo waa isku xirnay meesha iska xirmahayaan waa sheegnay inay isku caqiido yihiin inay isku aragti yihiin inay isku mowqif yihiin in ay aaminsan yihiin in maka iyo in maka iyo madiina in la xoreeyo loo baahan yahay oo hadda la haysto dadka noocaas aaminsan isku caqiido weeye waana cadeeno meesha waa ka cadaynay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay sheekh bashiir axmed salaad gudoomiyaha hay-adda culimada soomaaliyeed khadka taleefanka magaalada muqdisho ayuu igu waramayey intaanan ka bixinna aynu soo qaadanno culimmadii maanta hadashay qaar ka mid ah sheekh nuur baaruud gurxan ayaa isna waxa uu ka mid ahaa culimmadii hadalka ka jeediyey ama la hadlay dadkii isu soo baxay lacanahum allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina ilaahay iyo nebi maxamed dadkii dhiba ilaahay wuu lacnaday aakhiriyo adduunba ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab wax ihaaneeya marka way istaahilaan kuwa maanta intay bamba soo qaateen isku qarxiyey nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo weliba sidaa janno ku raba askartii u khidmaynaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkaas iyo zuwaarta masjidkaas ayagoo afuraya laayay ee haddana la diin baan u gargaaraynaa waxaan wax muddo badan ka hadli jirnay unbaa qubxigii iyo khubsigii iyo caqligii jaahilka ahaa iyo aqoontoodii hoosaysay ee masaajidda intay dadka u istaagaan ku layi jiray haddana dhihi jiray jihaad baan ku jirnaa tii unbaa si fiican usii caddaatay aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi lain lam yantahi lmunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina lanuqriyannaka bihim thuma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا آيات سوى حيكها ليس يعني إن من الدعاية سمي ومقال دي مدينة قلقلة اسكدر يا هذا الدعاية أفكا كواسا ليدوا ملعونين لعنة إلهي باكرد عدوان الله لينا يا marka yani kuwa bambada u soo qaatay ee damci madiina ee dagaal ka riday maxaad u maleeyneysaan kuwii afka ka hadlay baa sidaa la yiri labada xadiis xadiidka hore waxaa weeyey nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam man akhaafa ahla almadiina faalayhi lacnatu llahi wannaasi faalayhi lacnatu llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin dadka madiina degan qofkii cabsi geliya waxaa korkiisa a lacnadii ilaahay iyo tii malaa'igta iyo tii dadkaba marka sooma ayna dhammaanin qofka ilaahay lacnaday muslimiintiina lacnadeen malaa'igtiina lacnaday ee sidaa ku raba weliba inay janno ku galaan xadiid kale oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man alaada ahla hadihi albalda bisuu adaabahu llahu kama yaduubu lmilxu fi lma qofka madiina la doona shar xumaan la doona ilaahay ha dhalaaliyo sida cusbadu marka biyaha lagu dara ay u dhalaasho horta waxaan filayaaba ilaahay baa dhalaalinaya oo way is-cimri dedejiyeen lacnadda ilaahayna ha ku dhacda awalba malcuuniin bay ahaayeen waxaa laynaga rabaa un sheekh nuur baaruud gurxan afhayeenka hay-adda culimada soomaaliyeed ayuu ahaa intaas ayaanan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa anigoo calinuur salaadaha ayaa soo saaray guuleed cabdisalaad iyo cali naajina waa ay farsameynayeen inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda geeska afrika 10 iyo 5 daqiiqa marka ay soo gaartana nabadgelyo